qisadii Nabi Luud ayaan maanta ka sheekaynaynaa iyo qoomkii xumaa. Waxaan bartanka ugu jirnaa taxanaheennii halaag. Tani waa qaybtii 7. Sababta aan qisada Nabi Luud u soo qaadanayo waxa weeye qaybtan 7 labadii qaybood ee ka horeysay waxay ka hadlayeen khaniisnimadii oo maanta adduunka xuquuq loo sameeyay iyo sidoo kale raggii Soomaaliyeed oo qaarkood iska dhigaya naago oo isjilcinaya. maadaama mawduucyada ka hadlay waxaan jeclaystinaa ka sheekay qisadii Nabi Luud iyo qoomkii xumaa sida loo halaagay. intaan mawduuceena bilaabin fadlan muuqaalka like noo saar sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa. kuna soo biir kanaalkeena xog baahiye adigoo subscribe taabanaya. Nabi Luud waxa adeer rasmi ah u ahaa Nabi Ibraahim. Luud waxa la oran jiray Luud ibnu Haaraan ibnu Taarikh. Nabi Ibraahim waxa la oran jiray Ibraahim ibnu Taarikh. marka adeer rasmi ah u ahaa. Taarikh la yaabin. Taarikh iyo Aazara waa isku mid. culimadu waxay dhaan Aazara waa naanays, taariikhna waa magac caadi ah oo loogu abtiray Nabi Ibraahim. sax quraanka Ilaahay wuxuu ku sheegayaa Aazara buu ugu yeerayaa. waxay dhaan culimada Ilaahay wuxuu ugu yeernaa neestiisa. laakiin taariikh marka Nabi Ibraahim loo abtirinayo kutubta culimada badankooda waxaa ku qoran Ibraahim ibnu Taarikh. Aazara macnihiisa waxa weeye kii sanadka sameyn jiray, marka waa naanaystiisa loogu yeeray. marka Nabi Luud waxa adeer rasmi ah u ahaa Nabi Ibraahim. Nabi Luud markii hore waxa uu rumeeyay Nabi Ibraahim waa marka uu Ilaahay leeyahay fa aamana lahu Luudun. xitaa waxaa la sheegaa Nabi Ibraahim markii dabka lagu tuurayay, Nabi Ibraahim qofka kaliya ee xilligaa rumeeyay waxa uu ahaa Nabi Luud. Luud iyo Nabi Ibraahim waxay ahaayeen dad aad iyo aad isku jecel oo iskaashan jiray. markii dambe ayaa Luud laga dhigay nabi. Nabi Ibraahim iyo Nabi Luud waxay ku noolaayeen magaaladii caanka ahayd ee Baabil. magaaladaas ayay ka soo jeedeen. laakiin Nabi Luud markii nabi laga dhigay waxaa loo diray qoomkii xumaa oo ragga wax ka dayi jiray. qoomkaasna waxay ku noolaayeen dhulka aan maanta u naqaano Urdun iyo Saduum iyo aagaas. reer Urdun ilaa maanta waa ay ku faanaan in qowm Luud ay iyaga ka soo jeedeen. waa wax la yaab la runtii. dhulkaasaa loo diray Nabi Luud, halkaa iyo Saduum iyo Baxrul Mayiti aagaasaa loo diray. waxaa ku noolaa qowm ragga wax ka dayi jiray. qowmka Nabi Luud loo diray isaga kama soo jeedin. Nabi Luud wuxuu ka soo jeeday dhulka iyo Baabil buu ka soo jeeday aagga iyo Ciraaq. laakiin Ilaahay waxa uu nabi uga dhigay si uu qoomka u soo waaniyo waxa ay sameynayaanna ay uga waantoobaan. waayo Ilaahay waxa uu inoo sheegay qowm ma halaago ilaa qowmkaasi qof waaniye ama qof rasuul ah loo diro. haddii ay markaa ku caasiyaan markaa kadib baa la halaaga. laakiin qowm aan la waanin Ilaahay ma halaago. kumanaan kun oo sano oo bini aadamku ku noolaa dhulka, cid xumaanta ay qoomkaas samayn jireen la yimaaday ma jirin. iyaga ugu horeeyay in ragga ay wax ka dayaan. wadooyinka dhexdooda iyo suuqyada ayay ku samayn jireen xumaantaas. qof safar ah haddii ay arkaan xumaantaa way ku samayn jireen. weliba qoomkaasi dumarka marnaba ma aadi jirin, ragga unbay wax ka dayi jireen. ilaa dadkii safarka ahaa gaar ahaan ragga ay ka leexan jireen qoomka dhulkooda marka ku aadan yihiin way ka leexan jireen. waayo waxay samaynayaan waa wax aan dunida hore uga dhicin. aad baa loola yaabi jiray. qowm Luud waxay xumaanta ku samayn jireen dadka tabarta yar oo aan waxba iska celin karin. intaa kadib Ilaahay baa Nabi Luud u soo diray si uu u waaniyo. Nabi Luudna waxa uu Ilaahay ka baryay in uu Ilaahay qoomka xumaantooda ka badbaadiyo. waayo qof ragga haddii arkaan cafin maayaan. Ilaahayna waa uu ka badbaadiyey oo xumaanta marnaba Nabi Luud kulama aysan kicin. Nabi Luud intaa waa la hadli jiray, wuu waanin jiray. wuxuu dhihi jiray Ilaahay baa inooga sheekeynaya ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. ma xumaan baa la imaanaysaan xumaantaasoo cid la timaada aan hore aysan u jirin. xumaanta aad idinku keenteen oo idinka aad ugu horeyseen miyaad la imaanaysaan. a innakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni الnisaa bal antum qowmun tajhaluun. Nabi Luud aad buu u waanin jiray, iyagana way diidi jireen. maalin ayay ku dhaheen cadaabka Ilaahay aad mar walba noogu goodinaysid, aad dhehaysa cadaab baa imaanaya, cadaabkaa keen bay ku dhaheen.
markaas buu ilaahay malaa'ig u soo diray si qoomka nebi luud loo halaago. malaa'igtaa markii uu ilaahay soo diray marka hore intaysan nebi luud u imaan ka hor waxay soo mareen nebi ibraahim oo xilligaa jooga qudus. malaa'igtaas waxay ugu bishaareeyeen inay dhali doonaan nebi isxaaq, nebigaasoo ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay nebi cilmi leh. markii loogu bishaareeyey saara aad bay u faraxday, waayo markii hore wax ilmo ah ma aysan dhalin saara, laakiin nebi ibraahim ilmaha markii hore u dhashay ilmahaas wuxuu ahaa nebi ismaaciil ay u dhashay haajara. waa tii haajara iyo nebi ismaaciil oo yar uu nebi ibraahim geeyey aaggaas iyo maka iyo safa iyo marwo aaggaas waa tii uu geeyey uu ka yimaaday. marka ilmihii labaad baa nebi ibraahim loogu bishaareeyey. dhanka saarana waa ilmaheedii koowaad, waayo markii hore wax ilmo ah ma aysan dhalin. labadoodii aad bay ugu farxeen markii loo bishaareeyey. kadib nebi ibraahim waxaa loo sheegay in qowmu luud lasoo halaagi doono. markaas nebi ibraahim aad buu u naxay. sababta u naxay waxa weeye waxa uu ka cabsaday wiilku adeerka u ahaa ee luud in qoomka lala halaago ama ay wax soo gaaraan. laakiin malaa'igtu waxay ku dhaheen nebi luud waxba gaari maayaan, ha ka biqin. intaa kadib malaa'igtii waa ay ka soo tageen, nebi luud bay u yimaadeen. malaa'igtu waxay iska soo dhigeen dad bini aadam ah, rag waxay iska soo dhigeen aad iyo aad u qurux badan. nebi luud bay u yimaadeen iyagoo marti ah. marka hore nebi luud aad buu uga naxay, waayo wuxuu og yahay qoomkan uu la joogo in ay xumaanta kula kacayaan raggan. horeyna way u ballameen, waayo in badan baa nebi luud waxa u yimaadeen marti. qoomkan waxay ku dhihi jireen haddii mar dambe qof marti aad qaabishid annagu kaa yeeli mayno, cafin mayno. qof dambe oo marti ah kuu yimaada ha qaabilin. marka ballantaas baa dhex taalay. nebi luud aad iyo aad buu uga naxay runtii. marna waa ku farxay oo martida aad buu u jeclaa. raggii buu soo kaxayey nebi luud, guriga ayuu soo geliyey oo ku qariyey. xaaskiisii baa aragtay. nebi luud xaaskiisa waxay ahayd gaalada ayay u shaqayn jirtay, qof gaalad ah bay ahayd. isla markii intay soo carartay bay qoomka u timaada. waxay ku tiri maanta waxaa nebi luud u yimaaday oo marti u noqday rag aad iyo aad u qurux badan. markaas ayay qowmu luud soo carareen iyagoo ordaya si ay ragga uga gaaraan. bal eeg xumaantooda, waxay u soo cararayaan waa xumaantii ay samayn jireen. waa wax la yaab la runtii. nebi luud markii uu ogaaday in qoomkii ay soo socdaan, malaa'igtii ragga iska soo dhigtay waa uu soo xareeyey, qolkuu ku soo xareeyey isagoo weliba albaabka ku soo xiray. qoomkiina waa qaylinaya, waxay dhahayaan ragga inoo soo saar, annaga soo kuma dhihin cid dambe oo marti ah ha qaabilin, kuwaan cafin mayno, waan u tagaynaa. waxbay dhahayeen iyagoo ku dhawaaqaya xumaantoodii. nebi luudna albaabka ayuu ku celinayaa isaga oo naxsan oo ka baqaaya raggan martida u ah in ay xumaantoodii ku sameeyaan. markii dambe malaa'igtii ragga iska soo dhigay waxay nebi luud ku dhaheen luudow annagu ma nihin dad caadiya, waxaan nahnay malaa'ig, ilaahay baana soo diray. sababtuu noo soo diray waxa weeye in aan qoomkan halaagno. markaas ayay malaa'igtii ku seeriyeen qoomkii nebi luud. dhammaantood indhaha ka dhacay oo waxbaa arki waayeen. iyagoo taagtaagsanaya meelahaas ayay isaga tageen gurigii, iyagoo dhahaya luudow waa inoo tahay, subaxdii baan kuu imaanaynaa, micnihii iyagoo u dhaaranaya. malaa'igtii nebi luud waxay ku dhaheen orod subaxdii isaga bax, xilli hore isaga bax meesha tan, qoomkan waa halaagaynaaye. nebi luud iyo gabdhihiisii ayuu soo kaxaystay 2 gabdhood uu dhalay, laakiin xaaskiisa gaaladii bay raacday. marka nebi luud qoomka cidna kama raacin, dhammaantood sidoodii bay gaaladood u ahaayeen. waxaa la sheegaa nebi luud inuu ahaa nebiga keliya aan cidna rumayn, ilaa 2 gabdhood uu dhalay mooyaane. xitaa xaaskiisa ma aysan raacin, waana isaga tegay nebi luud. waa marka uu ilaahay qur-aan ku leeyahay waxaan badbaadinay nebi luud iyo ehelkiisa, taasoo la micno ah inaysan cidna raacin nebi luud, xitaa xaaskiisa gaaladii bay raacday. markii dambe qoomkii waa la halaagay. weliba malakul jibriil baa inta dhulkii ay ku noolaayeen oo dhan baa intuu kor u qaaday. markii ay samada meel ku dhow ay marayeen, ibnu kasiir markuu ka sheekaynayo wuxuu dhahaa xitaa qayladooda waxaa laga maqlayay samada koowaad waa laga maqlaayay. markii malakul jibriil uu iyagoo dhan maca dhulkoodii uu kor u qaaday ayuu soo afgembiyey. intaa kaliya loogama harin, dhagax naar ka samaysan
ayaa lagu soo tuuray, weliba dhagax kasta qofkii uu ku dhici lahaa magaciisa waa uu ku qornaa, sida culimmadu ay sheegaan. qaabkaa foosha xun baa loo halaagay qowmu Luud. sababta loogu halaagin waxa weeye waa ficilkii xumaa ay samayn jireen. bal maanta ka waran, ficilkaas baa sharci loo sameynayaa oo xuquuq loo sameynayaa. qofkii xitaa aan taageerin oo ka hor yimaadana waa la caayaa oo waa la dhaleecaynayaa. cajiib wallaahi, maanta waxaan nool nahnay xilli aakhiru zamaan ah. insha allah qaybtan toddobaad, qaybta xigta ee 8aad, waxaan ka hadli doonaa cayda nabigeena sallallahu calayhi wasallam. dadka caynaya iyo xukunkooda iyo wixii la mid ah baan ka hadli doonaa insha allah. intaas ayuu mowduuceena ku egyahay. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.